موسلا وحن ليلي صدح يطبق النوفبر وين السمضي لبقوا في الشعب وين اللاي وحا ما انت هالكن مدشان لي سكو صوب حيا سكو صوب حيا دقمة الشيخ مدى كردين تا اي انا مضى بياشوز ما شو قول انتان اقوم تاهي اي كرديين كوا وحن ليلي ما انت تلسيز باو تلنينا وحنا تلسين اني والبنين سومالان وتوكتو قدار كتوكتو ايا تلسين وحن تاغيرنا مشرحة حسبك وضاني قد بدي وشيدي إيدي دريج مدكورنتا عن أهين شرعية وحويان وحدتك الله ليني ما وحايا هيد إلا بس أنا الله رفته تا وانو عم باريننا وانو كسور كيدنا داد كانينا وحويا داد أيوك سو كعظومي وكا كعظومي مشكلة دا سو فوت صارتي سو مالان أيهو قامينا يان قورتي دا نمك الله اسكو مقعابي سلامانو سلامانو وحد كتلسي كالت تاقاش أيات كالت تلسي إلا كالت توقع ودلك وكلا دغاغو قالتي ويلي دري عبد الرحمن محمد عبد الله يفس على ورابة ارقضا يدي دريل هذا يا عبد الرسال خليف سي قروح بضان او قبل نمو وكاكي شو يا عبد الرسال خليف مرخاتي سومال لان بيك مرخاتي سلمان محمود هذا روح كويلي وارت الشرع لك يولي دي دي شتر عيو تاقية سيدي من الامو هذا سيدي اوضي ولمو هذا سيدي من معقولة ولمو هذا لابدي سلانا وانو خلاف صلي لابد سلانا قادل لنا ماها من لقدك يسلم ماها من نوع طبب يسلم ماها موصلا وحان الله الله سدح يطبق النوفبر وينو السمضي لابقوا في الشعب بباين الله موصو لابقوا في الشعب بباين الله موصو بلوحي عاد لقب البعض يسو لك هالي قولوا هذا انت واحد نهولك نسوسو تاقني انا نو كتوابنو اما انو عمبارينو مدو كورنتي ay sameeyeen guurtida Soomaaliland taas oo ahayd mid aan lagu saleynin sharciga Soomaaliland oo sabab mashruuc oo la xidhiidha markaas inaan dastuurka Soomaaliland aan lagu saleynin oo aan lagu saleynin heshiis ay gaareen danaayaasha doorashada madaxtooyada aan gaarin oo aan lagu saleynin muddi commissionku ay ku dhawaaqeen aan lagu saleynin mid markaas iyagu ay ku daneysanayeen madaxweynaan ay ugu daneeyeen bay ahay oo aan baareynayna waxaan leenahay mid aan sharci loo cuskan waxay ahayd mid aan loo meel deyn waxaan u sheegaynaa qolada guurtida talada bixisay 13 November taladii way soo wareysaa waa arki doonta waxay dhasho waxaan u taageerinaa khudbadii musharaxa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cirro ayaan u taageerinaa waxa uu leenahay 5 sanadood in ay kordhisatay boqortooyadu iyo labadii ay madaxweynaha kordhiyeen ba intaba waa nakacsho waan diidanay waxa iibsateen calooshin haddii iibsateen waxa iibsateen macaan waxa iibsateen dhiikar waxay iibsateen cuqubo waxay iibsateen booga caloosha idinka soo baxbaxa meelada maydaneyga sidaas ay akhirna idin dambaysaa saddexda xusbi qaran isla saxin oo meel dhigidi Soomaaliland kamay dhicin tan xaggaa ka keentee annagu maadaama aanu nahay degmada sheekh waxaanu doonaynaa inaanu nidhaahno dareenka iyaga ma ogolin laba sano ma ogolin waanu ku laba celinaynaa madaxweynahana waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo talada wanaagsan ha shaqeyso isu tanaasulka iyo wanaagu ha shaqeeyaan shidaalkii waa qaali maciishadii waa qaali wax waliba samaday nagu mareen maamulo miyaa tahay muslimiye maroorsaday moogana tallaabsaday maareyna garanayn miyirkiisu maqan yahay miyirkiisu maqan yahay muusow miyaa tahay ma fahmina bal yaa garan ma fahmina bal yaa qaban ma fahmina muxuu qaban ma fahmina muxuu qaban murankii badnaaye soo gabagabeeyo doorashada bal noo qabo oo labaad sano kororsaday waxaan leenahay waxaan ka soo horjeednaa gadaan nahay dhalinyarada degmada sheekh waan ka soo horjeednaa waana xaraam maqdaca sharcigana meel ay kaga taalo dastuurka Soomaaliland meel ay kaga taalo midna ma jirto anagu mana taageersanin hadaan nahay dhalinyarada degmada sheekh ku kordhiyeen aqalka agoonto iyo shanta ay u kororsadeen inaanan taa aanu qaadacnay oo aanan ogolayn xaaraanta waxa kale oo aanu taageersanahay go'aankii musharaxa madaxweynaha xisbiga wadani iyo gudoomiyaha xisbiga u cid xisaabta mucaaradka madaxweynaha waxaan leeyahay labada sanad kaga iibsatay aad ka dhaafsatay shanta sano hamoodin wax kuu saxmay haddaanu nahay bulshada Soomaaliland bulshada gaar ahaan degmada sheekh boogi waanu diindataa noo baanu dhi noo oo xaaraan maqdaca waxa weeyaan igu shub aan ku shube dhito yaraana ku dhamay anaana ku dhigay.